Assalaamu calaykum. Habeen wanaagsan. Waxaan idiin wadaa qiso jacayl ah taasoo dhex martay laba lamaane oo la kala yidhaahdo Xabsa iyo Xabiib. Qisadu waxay ku bilaamaysaa sida tan. Habeen habeenada ka mid ah ayaa Xabiib oo iska dhex mushaaxaya aaladda Facebook ayaa si kidis ah waxa uu arkay Xabsa oo ahayd gabadh Ilaahay qurux ugu deeqay, isla markaana wuxuu bilaabay inuu salaamo. Barashadiina halkaas ayay uga bilaabantay. Noloshu waa isfahanay muddo yar kadib waxay noqdeen kuwo isfahmay isla markaana jacayl u qaaday mid waliba kan kale. Xabiib iyo Xabsa waxay noqdeen laba lamaane oo jacaylku mataaneeyay, mid walibana dhab u jecel yahay kan kale. Waxay ahaayeen ul iyo diir muddo dheer. Mid waliba wuxuu gaadhay heer uu baahidiisa ka hormariyo tan lamaanihiisa. Waxay isu dhowran jireen sida qofka aadamaha ahi u dhowrto dhaayihiisa. Balse dhibka jiray wuxuu ahaa labadooda oo kala joogay laba dal oo kala fog, laakiin jacaylkooda muu ahayn mid ay fogaantu waxyeelayso. Waayo, labada dhaayood hal mar ayay wada seexdaan, hal marna way wada ooyaan, wax way wada arkaan. Haddii midkood dhaawac gaadho, tan kale ayaa u ooyda. Jacaylkuna waa sidaasoo kale, oo labada qof ee kala fog ee is arag waxay ka dhigan yihiin sida labada dhaayood haddii ay dhab isu jecel yihiin. Jacaylkoodu waxa uu ahaa mid dhab ah oo mid waliba si dhab ah ayuu u jecel yahay amaba u jeclaaday qofka kale amaba lamaanihiisa kale. Waxay noqdeen laba rajo ku wada nool oo mid kasta kan kale dhawaaqiisu u yahay daawo uuna ka maarmeen jeeru la sii hadlana hurda uuna dhaban-dhigayn. Jacaylka dhabta ahaa ayaa haleelay. Marmarka qaar jacaylka dartii ayay dhabanada u qoysaa ilmadu. Laba isjecel ma kala maqnaadaane waxay isla garteen inay jacaylkooda ka gungaadhaan isla markaana noqdaan qoys. Xabiib ayaa yimid isagoo u socda hawshii guurka, halkaana waxaa ka dhacay arooskoodii. Waxay noqdeen mataano bidix iyo midig ah oo ku guulaystay hadafkooda iyo hamigoodii jacayl. Aroos dhaqameed qurux badan ayay ku qabsadeen deegaanka Toon oo waqtiga barwaaqada aad u qurux badan, kaasoo caan ku ah caanaha geela, ishuna aad ugu raaxaysanayso quruxda deegaankaas waqtiyada barwaaqada.